dalka afghanistan ayaa bilaabay diyaarinta iyo dhoofinta badeeco muhiim ah oo uu ka mid yahay meelaha dhifka ah ee sida weyn looga heli karo waa miraha rumaanka ama loo yaqaan pomegranate juice oo laga heli karo dhamaanba 33 gobol ee dalkaasi afghanistan waxaas ugu sareeya gobolka kandahar gobolkaas oo guud ahaan sanadkii soo saara 600 oo kun oo tan oo miraha rumaanka ah sida ay sheegtay hay'adda USAID ee dalkaasi mareykanka cabitaanka laga miiro rumaanka ayaa suuqa caalamiga ah ka jooga ilaa $4 litirkii shirkadda Pamer Cola ee dalkaasi Afghanistan ayaana markii ugu horeysay cabitaankan gaasacadeysan u dirtay ama u dhoofisay dalkaasi Mareykanka kaasoo gaarayay ilaa 45 tan dalka Afghanistan ayaa sidoo kale cabitaanadan u kala dira dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta dalka Qatar Kazakhstan Jarmanka Iran iyo dalal kale caadiyan dalalka ugu badan ee beera rumaanka waxay u badan yihiin dalal muslim ah waxaan ugu horeeya dalalka afghanistan iran turkiya iyo ciraaq balse dalka afghanistan ayaa ah dalka laga heli karo midka ugu macaan uguna tayada badan dunida oo idil isagoo beera ilaa 48 nooc oo rumaan ah cimilada iyo jawiga ku habboon oo dalkan laga helo dartood waa sidoo kale muddo sanado badan ah kadib miraha rumaanka loo diray dalka ruushka tiyo ay maamulka taalibaan ee dalka ka taliya ay isku dayayaan ina eegaan sawirka guud oo ay xiriir wanaagsan la yeegleelaan ama la yeeshaan dunida inteeda kale haddaba maxay u roon yihiin miraha rumaanka caafimaad ahaan waxaa ka mid ah dhiig-yarida sidoo kale waxay u roon yihiin wadnaha iyo kelyaha waayo waxa ay nadiifiyaan dhiigga waxay sidoo kale u roon yihiin difaaca jirka maadaama ay ku badan yihiin fitamiin c tinta dhacaysa ama daadanaysa ayay sidoo kale u roon yihiin cabitaanada iyo miraha rumaanku waayo waxaa ku jira fitamiino ay ka mid yihiin fitamiin b iyo wixii la mid ah si aad warbixinadeenna uga bogato fadlan la soco youtube oo aanu ku leenahay hadalsame tv facebook oo aanu ku leenahay hadalsame media iyo sidoo kale tiktok oo aanu ku soo biirnay oo aanu ku leenahay sidoo kale hadalsame media maxamed xaaji hadalsame tv